Nella gusado wa sahan hoy el batsita sahan nella gusado wa sahan el batsita sahan ha sahan sahan sochedo wa sahan hey so balidi midawday sahar kibayo samatay hey nella ساحدو وساحن البات سيدا ساحن سوجدو وساحن ها ساحن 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 ليسن ومام الصومالي يا صبح كلي يا يدمن تون داون تون صاحب حق بالله يا وهرده يا واسح انا يا هردا برب كورين ويده معنا يلبسين هردا حرب كورين ويده معنا يلبسين يا هردا حرب كورين ويده معنا يلبسين ادونك وحا يقول يا بدن قف الى ما دلي قف قان غيره قف الى هاي نفسيه ونلال سيي وعافيمات سيي وعن جرنين وصرير إرو تشيفو وعن صدي أما نين هن نقضي أما ناق هن نقضي إنو ميل تشيفو وعن صدي أساقون صوش خيسا وريا وجعلنا الليلا لباسا وجعلنا نهارا معاش وريا war chief maxaa chief lagu helaa maxaa chief laga faa'iida maxaa chief ku soo kordhiya daqan iyo habeen baa madow qof daqana hurda qof daqana bariya suga qof daqana yaa wax bariya ma garad qof daqan ah waxa weeyaan waxa la yiri tuugmaadani turbay ku yeeshta waxa la yiri waxa ku kaalmaadani kolay kaadi geeltahay waxa la yiri shaqaystaa waa dargaa shaxaadaana waa qadaa waxa la yiri waxaa la yiri haddaad rabto inaad wax hagaajiso adigu iska bilow haddaad rabto inaad wax hagaajiso adigu iska bilow inta aad nooshihiin waad arkaysiin barafka kanada barafka isdhex yaallo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin awrkii ah gargaar maxay ahaytoy gargaar aabbay baadii ku dhashay ku koray walaalahay labada waaweynna baadii ku dhalo ku koriyey kumuu korina adigu baadii islaanta markay ka dhimato ka soo tagay iyagoo yar yare waxaa la dhihi jiray marka wuxuu nooga sheekayn jiray laba awr baa u joogtay labada awr waxaa la dhihi jiray gargaar iyo xagal meersha gargaar awr yar buu ah xagal meershana hayin buu ah aabbahay wuxuu yidhi markii la guurayo habeen barki orkii waagu markuu soo baryo ayaa la guuri jiray by the time waagu baryo reerku waddadu koray xoolaha wadda laga qaadaa caruurtana guradaa la saartay iyo guriga wixii lagu dhisanayay waxaa la rabaa reerka qoraxdu intayna kululaan in jidka la gooyo oo maqasha iyo caruurtaas iyo xoolahaas la geeyo waxa weeyaan aniga ratigii aabbahay oo maqasha iyo uu ku guran jiraan caruurta awrta aabbahay aniga gaarigaygaa ii ah waxa weeyaan
الحمد لله رب العالمين واغو مركو يبريو وصلاة صبح تكادو ردو كمان نقضو كمان نقضو ايه بحاقيه ردو السين ايه وحاويان هدان هدا مسؤوليات انا قايل ما يقال انتو اسعار الهي لحسن يا بربا ايد من شن يتوصنوا ودن كان واسد واسداد يتوان الماء يغير واسع ليه واسداد سنية بربي جرتان وحاجر داد المدلي وعن مسؤولية دسارا وربكاي وانتا دلين إساقا دقاخير وانتا المدلين هردان ما شاء الله تبارك ان هردو وحي سوكر دينيسو وفائدة مقرن ايسا وحي سوكر دينيسا مجرتو ورقوف دادك عصاقو واحتران نقو اما اولاد دادها نقوتو اما امدك لها نقوتو قوف عصاقو امد واحتران ورنقو ورقوف وحبارية كأنت وحبيسا واكر ريسا وحوالو با وحيكاربا إنا وحبت ورسط ورمحاكو سيحيي ما وحد غبتاد ويد انت سلاد سبحتو كتي حدادان هو يأمولا أهين أما حاملو كذلا أدان أهين ونحلو دس حلو المحلوش وقجري أما هذا جرنين محاو ارتدكو بالعلي ورمحان له رده ما إلما صغير تكون صارا وكارب الناس إنه جسا مسقف جرن بات مسا حامل حلو دن ساحا ويدي بات بليغا شاكا محاو واقو انتو كبر يي كور دسيي وحمال الله آكار محاو إلما هذا الشيء ودن كان كندا ناقة بدنا واحد جرى دمر بدن او صبحي المولى يريرتو سيوتر عدري دكو ريا كان سميستو انا قوى هردية كلا هذا اسكولك وعاد يجسا المير سوماليا مركا جوغي الله دغنكي الله محرغنكي انا قيب حنكو جري حبرو ايان ناقة اهل كلا لجوغا ناق فيرا وين لدو المسك على الجر أما تبان جر أما كوية تبان جر أما سدية جر بيتو سينيسا بعد عن جالا إلى دا نايا تاس أياد هردو دا يكون نغط تاس نايا عن جالا دا تاس نايا أيانا هردو يكون نغط المي تبان جر كآها أما اللي بيو تبان جر كآها وحي لادا سكولك انت عدن آدن دم نايا عن جالا دا waxaan uga gubtay lugta boodada dhan ugu gubtay habeen barta lay toosay shaakar ilaa yiri subhanallah subhanallah war waxaa laga aqli ilma lagu shaqaysanayo marka adigi reerka ilmaan ilmu dhalay baa sugaya adiga hawshaadi baa ku taala waxay ku leeyay uradkaaga ceyriinka lagu xuna dadu ay gabdhu iyo guriga uga xararayaan iyo wiilasha yar yar sidii ilmaha ayagoo dhalino taman jir iyo laba tiba jir un ilmaha u toosiyo ilmaha iyo ilma xaar ka dhaq lagu leeyahay ma garat waxa weeyaan Soomaaliye war shaqaysta war wax qabsada ورئر اللي قبصلا ورحتا راقو راقو وحاق يقدر هذا اوك الهي انو نفت هذا مسؤوليات كاسار هذا اوك ان الماهاق مسؤول لقا قد قد هذا اوك ان هاد الماهاق كورتان كيسي مسكريسو ان هاد جاد انت انتو هردو ان هاد قفدو مرأي حرورتيو كعي هاد هردو ان الراقو
wiilashaadu iyo gabdhahaagu aabbalaysi ayay ku aqoonayaan. Aabbalaysi iyo hooyo hurudooy, caruurtu way arkaan inaad idinkuna hurudaan ayagana ku shaqaysaan inay afeer tahay. Sharafta iyo gobonnimadu iyo caafimaadku wuxuu ku jiraa ma taqaanin, wuxuu ku jiraa in sharafta iyo gobonnimada iyo caafimaadku wuxuu ku jiraa inaad ilmahaaga aad u noqoto qof ay ku daysadaan subax inta labada tooso, hala tooso, kanan qabo, kan qabo, kanan qabanaynaa inaa mari waxaaga baagab garayso, hala kala socdo, shanta firow fil arli wabtaquu min fadlillaah. Ma garad irsaaqada subaxi baa la qaybiyaa. Haddaad shaqo raadsanayso subaxi toos, haddaad shaqo aadayso subaxi toos, haddaad reer dhaqanayso subaxi toos, haddaad wax baranayso subaxi toos, haddaad maxay ahaytoy wax kastoy arrintu tahayba adigu haddaad ducaysanayso subaxi toos, ducadu xataa subaxi waa maqbuulo. Yaa rasaq yaa fatax, yaa rasaq yaa fatax. Adduunka anigu subaxii weekendiga yaan hurdada marmar ku daahaa. Ilaahay baan idinku dhaartay hurdada markaan inta salaad subax hurdo ku noqdo waxaan dareemaa guilty, dambiili. Naftaydu waxay ii sheegtaa inaanan wax saxa samaynayn. Anoo og inaanan dan hawl ii taalla aysan jirin hadda, waan waxa saacad iyo laba iyo saddex iska ordi karo. Haddana waxaan idhaahdaa xataa ma wax akhrisatid, ma wax qortid, ma waxun samaysid haddaadan rabin dadka kale ii orday inaad toosiso. Waxbaad akhrisan kartaa. Qofka bini aadmiga inaad cilmi soo kordhisato iyo inaad dhaqaale soo korsato kordhisato iyo inaad ummadda caawiso iyo inaad wax qabato subixii haddaadan waqtigaaga la gaarin xataa dhowr suuladooda qur-aana haddaad iska akhrisato ajar baad ka helaysaa iyo xasanaad. Haddaad buug ama waxyaabo kaloo waxbarashada ku saabsan akhrisato cilmi baa kaaga kordhay. Inta aad nooshahay qof wax barta noqo, cilmiga adduunka lama dhammaystiri karo. Qof shaqaystana noqo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday YouTube-yadan iyo Facebook-yadan faa'iido iyo khasaare ku jira. Waxaa jiro jannaalo jaamacadda waxyaabaha lagu dhigo wax ka fiican maskixiyan iyo caqliyan iyo dhaqaalo intaba aad uga faa'iidaysan kartaa. Ee gala jannaalada cilmiga iyo aqoonta ku jirto especially YouTube-ka gala jaamacado firiya yaad ka baran kartaan iyo nolosha sida loo maareeyo wax kasta oo dabeecadda bini-aadmiga ku saabsan, dhaqaalaha ku saabsan. Bini-aadmiga haddaad reer leedahay sida guurkaaga loo xajisto, haddaad jaamacad dhiganayso sida waxbarashadu jaamacadaha kuugu fududaanaya, haddii aad jaamacadda dhiganayso xisaabta haddaad rabto aqiiqan baa YouTube ku jira oo ilaa heer university aad ka baran karto, ilaa elementary high school. Haddaad saynis baranayso Google haddaad type garayso sayniskaaga
maadada aad qaadanaysa Google bay ku jirtaa YouTube-na waa kaaga soo baxaysa haddii aad rabto caafimaadka inaad wax ka barato YouTube iyo Google kaasad ka helaysa wax kasto hadaa diiniyan inaad rabto inaad diinta quraanka aad ka barato dhageysato ku xulcishato quraanka iyo barashadiisa baad diyaar kuula adduunka maanta qoonka jooga qoon nolosha uga fududahay ma jirto anigu markaan korayay gurigayaga nal kuma jirin nalka wadadan homework habeenka ku soo akhrisan jir dugsigana malcaamada qoryaan soo gurnaan shidi jir oon looxa ku akhrisan jir buug iyo qalinna maanaan haysane waxaan dhaqi jirnay loox qad baan riiqi jirnay inta caniya dhuxul isku riiqno looxana waa dhaqi jirnay yaa looxa ku dhaqanaynana guriga iyagaan ka soo qaadan jirnay waxaana laga yaabi jiray annagoo cagacad inaan dugsiga u kalaano oo aan kababa qabinba oo qayd yar saa uwan five baana la kicin jiray markaan seven uu na soo daayo macalinku hadduu raba na soo dilo casharka intaan ka soo bixi weyno oon casharka kala soo qaadano guriga intaan nimaadno wixii alla na siiyo canjeero iyo afka gashano yaan carari jirin iskuulkii baan sidaa ku aadi jirin adinkuna homework waalidkayana waxna ma qori jirin waxna ma akhrin jirin oo afkan soomaaliguba sabani foorki buu soo baxa ma garat waxaan marka idiin sheegayaa adinkuna tareenkii baa goynaya idankuna jaanus waxaad hesheen maasha allah tabaaraka ood homeworkba waxaad rabteenba aad google ka heli kartaan ood wixii sawir lagu dhaho ka soo saari kartaan oo xisaabtaad garan weydo youtube ka geli kartaan oo haddaad rabto luqada inaad barato aad ka geli kartaan nolosha ka faa'iidaysta subixina toosa.